marka dadadu waa in san nimco taati 4 sano jira 4 iyo 20 jir ba tahay ha waa tahay in dadka qaar kood waxay dadada ku sheegayaan ila 19 20 sano may ma jiraan laati 4 sano jira waa tahay in magciisa ninkaasi wiilkaadu dhashay magciisa runta Qiso Joshua la Qiso Joshua waa tahay marka dadadiisa in saad ku qiyaasi kartaa aduguna ani dadis ma qiyaasi karo adii dad aad ay kala aha company xogaa jirwa waa hagaag hadaba hadii aan ku waydiiyo nimco aan sidee ku bilaabatay xiriirka adiga iyo ninkan aan idin dhexmaray xiriirku wuxuu ku bilaabay aniga dhaqtarka aadeeyo ahaa wuxuu ii yiri maxaa la hadii ARP inaa ku daweeyo abaa inaa isbuuc ku jirno in maxaa la aa ku gursado waa ta markaa ma isbitaalku madax ka ahaa mise ciidamada isbitaalka joogu ahaa mise dhakhaatiirtu ahaa mise kalkaaliyu ahaa horta ninku markii hore muxuu ahaa aniga ciidamada ma kala aqoon xiriir markaasi toola qof mushkulsan ahaa laakiin waataa marka markii ugu horeysayd isbarateen een xagay ahayd iyo kula joogay een maxaad ku wada hadasheen anoo isbuuc amal ku jirno oo ninkaan xiriir maxaa la daawada intuu isii warqad arad suuq bakara marka daawada ka doon waxaa la muqdisho dhan ma taalo Soomaali dhan ma taalo daawadaas haddii taalana waxaa la gadaa $150 ma laga helo daawada marka u soo noqday oo dhahay daawada ma laga helo Soomaali waa ogaa yiri dawladas inaan laga helin Soomaali SOLID markasa inaa aragtidan kugu diray markaa dhahay markaan dhahay warqadda waa laygu dili gaaray nimanka Al-Shabaabka ah igu dili gaaray maxaa igu dirtay markaan dhahay wuxuu yiri inaa aan ku soo tusaale qaadatidaan rabi aniga warqadda aragtida daawada aabahaba ayay maadaama uu xanuunsanayay waxa la yiri daawadan waa tii bogsiin lahayd isaga ha daawada kansarka ee markaa daawada magaceedii ma xasuusataa warqadda wuxuu kugu qoray ani ma xasuusta ani man aqoon umali daawada magaceeda waa taa marka isbit marka ka soo weeyday suuqii bakaaraha isagaad ku soo noqotay wuxuu ku yiri waan ogaa inaad ka noqday asigaan dib ugu soo noqday asin marka ku soo noqday wuxuu yiri waa ogaa yiri inay daawadaan oolin Soomaaliya marka wuxuu yiri daawada waa hayaa yiri laakiin hadaa ku siinaa waa shuruud yiri marka shuruudda saxda dhexdaan ku siinaa marka ay shuruud maxaa waan wuxuu yiri waxa rabaa yiri inaan ku guursado marka ku guursadaan daawadaas seenaa yiri aabaas seenaa marka gurka diidan wuxuu ii qoro warqad oo maxal laana lagu bixinayo saacadaha oo marka soo socda oo lagu bixinayo banaanka ma lagu bixinayo waa taa markuu ku leeyahay waxaan doonayaa inaan ku guursado ma aabaa hortiisii kugula hadlayay mise meel gaar ah tagteen maya meesha oo dadku oo dhiig uga cabbiro waxiiskiisa waa taa maxaad isku fahmayseen marka aad luqadeed ku wada hadlayseen waxaa jooga wiil Soomaali oo turjubaan dabeetana waxaa tiri warqad baa la soo saaray aabaha isbitaalka looga saarayo ha warqadii aan la siiyay warqadii markii la siiyay wiilka turjubaanka wuxuu yiri maxaa lahaa ka fiirso hadalkan ninkaasi wuxuu ku leeyahay isbitaal aabaha bixinin markii dambena waa ogolaadaani marka inaad ogolaato ma wiilka turjubaankuna qalqaal uu ku geliyay si aabahan lagu saarin in ninkan aad guursato ha waa taa marka maxaa dhacay markii oo aan yeelay oo ninkina guursada aan yeelay daawooyin badan oo aan bixiyay wuxuu u sameeyay passport oo lagu soo qaaday guurkiina siduu dhacay bal arintaas aan doonayn inaan ogaado siduu dhacay guurku wuxuu dhacay ninka oo turjubaanka ahaa wuxuu keenay laba nin oo maxaa la dhahaa Soomaali ah wuxuu yiri aniga muslima ahay waana guursanaa diinta islaamka ku guursanaa xataa wuxuu yaqaanaa quraanku yaqaanaa markii aan dhahno qur-aanka ma aqrinaayo waa tahay xagee lagugu meheriya adigu meeshu waxaa tiri waa meel ciidan waana isbitaal meel ciidan oo isbitaal ah waaye meesha teendooyinka lalagu meheriyay markaa meherka adiga markii lagu meherinay labada wadaad iyo ma ag fadhiday waa ag fadhiy markaa raalli baad ka ahayd raalli ayaa ka ahaan waa tahay aabbaha iyo faamilkiinu ma kula ogaayeen maya ilama ogeen faamilkeena maxaa yeele ani aabbee intuu dhal anaa uweyn aniga go-aankiis iska gaara si aan ugu helo aabba daawadiis aabba daawadiisa helitaankiisa kasokow adigu soo gabar ma tiido soo xitaa sharcigii muu ahayn in lagu bixiyo ama haddaanu aabbahaa joogin adeerada ama qof walaayadaada haya inuu bixiyo soo may ahayn haa way ahayd laakiin ayti ninka turjubaanka iyo nimanka oo meherka sameynaa waxay dhaheen haddaa guur hore usoo martay oo ku meersantaa ninkan markaa horaad adigusheegaala guur hore ma usoo martahay aan dhaha guur hore usoo maray markaa guurkaagii hore imisuu qaatay caruurna ma ku dhashay leewiil ha markaa teendadii baa lagugu dhex meheriyey ha teendadii lagu dhex meheriyey meerka ku dhamaan daawooyin fiican oo aabba siiyay iyo maxaa si fiican ugu dadaalay waa tahay markaa intaanan dawada gaarin meherkaasi markuu dhacay dareenkaagu siduu ahaa
أنا درينتي مكو فرح سنين وحقيقي جيس وحواي داود كليها لأبر بتانكي مركا معرور أنا منك مكو فرح سنين معرور بقى لغو مهري أنا أقول مكو فاتقاني داك فرح سنتا معرور بقى لغو مهري يمسا قلب قلب علي مهري دبيت محادة عي مركا محمد عيوه لغو مهري لبس لمنك ودادو العكسين ووسي أسي منك تبجوانت سيدي وكباح مركا عدو قلب منك سكورتك وما يشك شقية وسعدين محال أرمى جفت آم قلنك أنت سكورتك أو إيوهدين سؤال إيوهدين أسائي ما ذا في روحي لغوهدي وحبك مجران له واطع مركا مركا ماشا لغوه مهريي وذا دي يسكب حين لعبتو ذاقاتين أدوكو ما ننكي لغوه مهريي الله هرداي أو لتشوكتي مهريك مركو دعا هورا ننكي ليدي تغيناني واطع ليو حاكو نقض آباكو نقض بريد تسانق كدن دي سوا مركو إليو إيو عوحاي مركا وعي وعيتان كي مالماها كدن بيات كولانتين آه إيمسا تشارت سيدادو كون مجرتين كماركا ما ماشو دقاني هاي بعد لدكتي مساء ان كل بحرادو جوغي يماشا إسبتال كادوغو يمجرتين ماشو بتان بغا او داود او كمتشناي او داود مركا إلا اي نقطي وعي جرء ولي جرء إمام واتا مابين كان ديد اون كاوكين دا عدادو اون ديد انو سعودها سبيع داوة عبن سنجر مركا اني وقفنا عن ترع راع جرى وفرد إلسمي سنجر مركا أورك واحد قادين تو أبها نولا ها أنت أب نولا مركا أبها محو حالة دي سكودا بيسي مركا مركي نكي أن أدكو غلاطينة تقرسة توحة تردوين بالسي أبها حالة دي أبها محي كودا بيسي أب حالة دي سي داوة دي نقط داوة في عنا لسي لكن وقت دي أب وبنت أب مركا أب وقيري هذا إلهي هون حريستو دبيت عديق محاكو قول دعي مركا أنا إباتوين بغن عن لكل مي إنا على الشباب الصومالي waa taa famil ka yaga markaad eegto adeerada ama habaryaraha iyagu ma ogaadeen in aad nin guursatay ciidamada Amison ka tirsan oo Ugandaysa haa way ogaadeen hooy iyo walaalahay way maqleen maxay dareemay markaa hooy markaa u sheegay arintaas u sheegay hooy igama xumaan hooy waxay ogeyd arintaas aad arinta neesti iyo markaa waxay dareemayeen in dhuruf markaa jirtay darteed aad u gashay arintan waa taa markaa nimco xageedku mushay markaa maxamed baad aan ku mushay mise waxad ku mushay Kambala Soomaaliya ku umlo imisa jir weeye marka aan waxa la ii sheegay inaad dhashay wiil wiilkaagu waa imisa sano imika wiilkaygu waxa jira sanadkii 5 bilood jira waa taay marka aan reerkiina waxaad igu tiri Soomaaliya joogan imika haa hooyadii walaalay Soomaaliya joogan aniga xalka sameeyay dadka qablo marsiino ya iyaga maxaa soo gaaray marka iyaga maxaa lagu sameeyay ay dhibaatooyin badan ay la kulmeen haddii wiil walaalkii xataa wala la ah inay wataan ciidamada al-shabaab kulmi yaqaan mid way xirteen oo xirnaan jir iyo ay xirnaan jirtay qaqad way fiican yihiin waa taa marka dhibaatadaasi adigana kugu dhacday faamilkaagana la gaarsiinayo aan kulli aan qadarteeban way ku dhacday laakiin adna sababteeda aad lahayd marka aan maxay kula tahay baad u maleeynaa marka dhibaatadaasi ee kuto faamiliga aad gaarsiisay ee madaxaaga ay ku dhacayso ma waxan baad samaysay mise wax wanaagsan baad samaysay anigaa mid hadaf fiiriyo waxaan sameeyay warka iyo hooyada walaalaha iyo hooyada la qabsanay way dhibaysa mid hadaf fiiriyo wax fiican sameeyay waa tahay adiguna waad ogeyd in ay marxaladda Soomaaliya adag tahay ciidamada ajnabiga meesha jooga la xiriirkooduna u dhibaato badan keenayay marka miisaankaad is saartay inaad aabaha badbaadiso oo aad arrinta ninkan ka ogolaato iyo cawaaqibka ka dhalan kara muuli ma xisaabtantay mise waxa markaa kula weynaa xanuunka aabo xanuunka aabo ay la weynaa waa hagaag marka reerkiina hooyada